gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal ayaa ka hadlay xarig laba maxbuus oo ka soo jeeda gobolkaasi awdal kuba oo xiran muddo dhan 15 sano war umuurtaasi ku saabsan waxaa hargeysa inooga soo diray wariyaheenna axmed buule maxamed aadan suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal oo saaka shir jiraayid ku qabtay halkan oo ah xafiiska xisbiga wadani uu ku leeyahay gudaha boorama waa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay gudoomiyuhu xadhigga laba muwaadin oo ka soo jeeda gobolka awdal kuwaasi oo muddo 15 sano ku jira jeelka hargeysa waxaana uu sheegay gudoomiyuhu labada maxbuus oo lagu kala magacaabo cabdiraxmaan diyo iyo sidoo kale cabdiraxmaan indha cadde la xidhay sanadkii 2005 iyadoona maxkamaddu waqtigaasi ay ku xukuntay muddo 15 sano waqtigooduna uu dhammaanayay sanadkii 2015 balse waqti xaadirkani ay weli si sharci darra ugu sii jiraan jeelka hargeysa laba maxbuus oo ku xidhan jeelka hargeysa nimankaasu waxay xidhan yihiin muddo dhowr 17 sano xidhan yihiin sanadka maanta ay xidhan yihiin waa 16 waxaa la xiray nimankaasi oo maxkamaday xukuntay 2005 baa la xukumay waxay maxkamaddaasi ku xukuntay 17 sano xariga xukunkaasi wuxuu dhammaaday 2015 uu dhammaaday maanta aynu joogno 2020 raggaasi xorriyadoodii ma helin waxay ku xidhan yihiin jeelka hargeysa waxaa la yidhaahdaa cabdiraxmaan diyo iyo cabdiraxmaan dhacdaa la yidhaah raggaa rag baa la xidhnaa wixii lala soo qabtay waxay ahaayeen 5 nin baa heeshanin 3 kale qaabkii loo sii daayay waynu ka dhiragsanahay maalin bayn baa la sii daynayay raggaa la xidhanay dhammaantood reer Soomaaliland bay ahaayeen xarigii lagu xukumayna barkood iyagoo dhammaysan baa la sii daayay ma garan karayo sababta loo sii daayay qofaan xukunka dhammaysan waa uun sharci iyo cadaaladda Soomaaliland bay ka mid tahay waxaan leeyahay raggaasi xarigoogii way dhammaysteen ilaa maanta 5 sano muddo dhaaf yihiin waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa isagoo Jabuuti kala hadlayay wiil u xidhan terrorism oo reer Soomaaliland waad ku mahadsan tahay madaxweyne madaxweyne waxa kaloo kuu sheegayaa kuwa aanad u baryo tegayn baa jeelkaaga hargeysa ku jira oo aanad madaxweyne kale u weydiinay oo aad ku xukuntay cadaaladda Soomaaliland xukuntay waxaalla waxay ku xidhan yihiinna ma jirto keligood bay jeelka ku hadheen intii kale la xidhaynta waa la sii daayay iyagoon xitaa xukunkii dhammaysan maanta xukun bay dhammaysteen madaxweynuhu waa kuwa jeelkaaga hoostiisa kaa hooseeya ku xidhan maxamed aadan suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniya gobolka awdal hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay wadahadalladii dhowaan ka furmay magaalada Jabuuti ee isla xarunta wadanka Jabuuti kaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliland Soomaaliland intii lahayd waa nuu soo dagaalanay baa iibinaysa maanta hadalkayga waa haytay waxaa si nasiib darra nin madaxa ama dad madaxa oo intay shirka qayb galeen wixii aysan soo yidhaahdeen sheegi waayey oo dowladdii waddankayga ay ku shireenay ay shaacinayso doorto waa nasiib darro reer Soomaaliland waxaan leeyahay waaritaa qabyaaladda iska daysaan kuwani isku taagii waa la kufteene sheekh Cali Jawar Kaaliya dib aynu wax u dhisannahe sheekh Cali Jawar Kaaliya xukuumaddiina hogaaminaysay way la kuftay Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri wararka RTN TV Burma